كونكان آدميغا جوغا قفكستا كربادي سيو كسكيسو هلا ياهو دادكو واا كلمان هدي آد كلو لاتو هلا بودن كشه كالنتا دكا قادو دادكو واا كلمان وحي كلوان اكسن قاربا كوهانا يه هكا سومن دقشته دادكو واا كلمان انتا سوا كفتن واني مركن نكسو دوادا حبنتي كلمان وربالت كمال ما وحفا يوم جوغاني عرسيتي والا في عنا الحمد لله صون واسو دويهو كله رمضان دنا وفرح فرح سنين سوق وكو فرح سنين دنا كله ونيك عنتك وهايان جراسك يا كاركينا والد كو هيس والد لكن انا كو داويها وانا دا ور ما هيسانه قدام ياشي دغموين قبل كبراندر والله ما قعاوا تد عصوبنا ماشي والله كاني هوين مدح بنانا واو بدين وا سيده ورك لو دغاي سيده قفو قرب جوغنا وا كو جيران مرغا وا لا يابنا سيده او تغي دونان دغموين كلو ما قعاوا وا كلو لا يري لبا دغمو او قدماش خلك لا قاد oo helwaaye ka hada ah waxa lay ciyaalka cafad ka cabsadeen waa ilaan gudoomiye yaaqay anaga meeshas ma tii karno arsenal u badan kubad ma lagu ciyaari karo marka siyaasa loo qaliyo abo dowlad daayim ka sii xaaladda dowladdi dumarka dumarkan aali ugu doonayeen waliba waxay u jecelin ku facebook soo gala live ka war warsan qoftan ayar warsiin sheegoy raisul wasaaraha soomaaliyad gobolka shabeelaha hoose yaseedi gaar ahaan balag doogle shabaabna shanameed iyo buudka la tumada waari hortisna wal arjari wariye reg walaagari rega diidi madus warkaas ka deegan warkaas madii dagdo ka deedi weerar oo nay dhiniyaayo nay kor i hoose wax ka gaadeen halkaas aad iyadin ka naagan may tihiin jibaadeena meelad lama ku mood ka dhala fadhiya la fadhay waare meelad ka naga fadhiya la fadhay walay inda waraa dhex soo saaro meesha diyaarad bu tagay nimanka muxilka jooga mise waa barashud arwal mooshiidin lama kaaraga arkaawe oo ka film horley lagdi jeeriyad lagdi jeey bruutiga ma goraasada wariye war meesha ninka al shabaab iyo shabeelaha hoose waxba kama hayo ee ana waridi haya dhageysta al shabaab waxay afduubteen maanta macallin dugsi iyo ardaydi dhamaan dugsiyaas joogay wariyaha daacish bay iska bareejana iga waxa afduuban jireen ardayda dugsiga dhigta inaad waalata ma hor la ii sheegay laakiin liima ka soo gudbin waa ku sugaya waana ku daweynay ima wada wax ma ogidin daacish maash ay qadax ka fuliyeen boosaas waay waxa maash ku qadxay nin lagu soo xixxil waxyaaba qadxa ayse kaligiisa buubi dad badanna waa la buubeen wariyaha wariyahaan ee Soomaali laantayadi adeer waxay jiri adduunka oo dhan all of the world dambi weyn oo kabaayray naga galeen wax aqoonsiyana weyn la siin waayeen saddex sanoonba saas loo soo heegayna inda ku soo heegaya ay nagu yihiin midan ma kanaaysatana maba aqbali karno waxa noqonaynaa Taiwan waahligaan baryaana buu wax maqlay qofii ka keentar wali waalahay laakiin ana hadda ku wadaa waana ku daweeya waalidar waa kaana ma hayiga Soomaaliland Soomaaliland way dhamaat war warisan qabtan ayar shan magaalo dadkii ka nool may laaray lankii dhimada dambiil weyn walaari shan magaalana siin sheegin wadankii oo kiyaalan mayba kamid ah isbiin iyo talyaaniga kiyaalan laari ee goorba goofiska dugan waa yanga ka aalen ilinta taas leen araga warmeed dadka meela ku duugtan waaye ii kana ana daawana ii kana war doolan turami haaskiisa waxa la yiri waa dagaashan yihiin oo salaanta iska ma qaadaan adiga ma ku salaan soo taagana waxa la yiri gadaal ay marsataa bilcaanta ma waama saytaa ma leenaya naagta sire waaligooda ay qabto hore waa ka dareemaa ii kana daawee waraad magaalada Muusil maanta ugu horeysa la yiri dukaamada dharka qurxan iyo bootarada la ismarinayo in lagu galo ee dumarka xirtaan waliba wariye dhar bilaan hiridaas hijaab walka fayl ma aragnaana war Muusil dadka jooga dad waalan bay hayeen ii kana ana daawana ii kana taabo baan wariye saxbadiya waad waalati kulligi geedka ay waalid ay ku jirtaan ayoga waad waalatay ima waa waalatay torba daawudan bay islaantay ayada nafsaan ka sharab oo ka sharab oo ilmaay rarkay dagbooy kala magacmitay waalidku ku fogaan halkii kana daawinaa halkii